deegaanka degmada Boorama wuxuu ka mas'uul yahay min garbahaadle ilaa boon ilaa weeraar xilibaan maanta u horeysa sanadka maantaan joognaa u horeeya in shaqada golaha deegaanku ay dhaafto magaalada Boorama. 1970 kadib waxaa markii ugu horeysay degmada magaalada Cadays rasmi ah looga dhagax dhigay saldhig booliis oo ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana dhismaha saldhigga booliis halkaasi ka hirgelin doontaa dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga ay kulmisay maayorka magaalada Boorama, isku duwaha wasaaradda reer miyiga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxgarad iyo bulshada deegaankaasi. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada magaalo cad, ku-xigeenkiisa xogeeyaha degmada waxgarad. Mas-uuliyiin waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen dhismaha saldhiggani booliis. waxa weeye walaalayaal, hore tala waliba waa nasiib, ninku intuu doonaba ha taliyo ha walaalsanaado ayaan baa lakala leeyahay. 15 sano waxaa joogay halkaa gola degaan oo aynu doorno halkaan ka dooranay oo degmada laga doortay Boorama. 8 sanood waxay hayeen saldhiggaasi gacanta ku hayeen, dee iyaguna umay talagal ilaahayna uma fulina ma fudayn. waxaan nasiib ku yeeshay 13 xildhibaan ee ku doornay degmada Boorama uu hogaaminayo Maayir Maxamed ayaan bay ku yeesheen, aad baan ugu habaryelanaa. laakiin maanta kuwani 1 sanadkii horeyba hirgeliyeen, ilaah ka jasaysiyo. 1970 kadib maanta ayaa fursadani uu hirgeliyey gudoomiyaha degmada Boorama saldhigga ay xaqa u lahayd intaa 1970 ee ay Soomaaliland dhisnayd nidaamka nabadgelyo. waxaan ku haynaynay duqaynimo iyo nidaam odayeed, laakiin uu ka maqnaa nidaamkii dowladnimo, taasina waxaa suurtagelinaysay aw suurtageliyey in la hirgeliyo wixii intaasoo sano la hirgelin lah. 1970 ka bacdi waxaa maanta ay dib magaalo cad fursadeedi u heshay in saldhiggii ay degmada ay lahaan jirtay uu maanta usoo noqdo. 1970 sano ka hor saldhig bay lahayd, maanta ayuu ilaahay fadligiisa noo soo celiyey. 8 sano ka hor wasaaradda arrimaha gudaha 2014 waxay amartay in saldhigga degmada magaalo la dhiso. intaa iyo intaa sanad kasta wuxuu kusoo bixi jiray bayrarka dowladda hoose ee Boorama. waxaa ilaahay fadligiyey golaha deegaanka ee degmada ee uu horkacaya Maayir Baradhe aynu hirgeliyey saldhig. waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga u dadaal galay ee saldhiggii magaalo cad ee maqnaa intaa 1970 sanadood waa saldhigyadii ugu horreeyey ee dowladdii burburtay. saldhigyadii jiri jiray bay ka mid ahaayeen Togojaar uu burburay waa la dhisay, Kalabayr uu burburay waa la dhisay, magaalo cad laakiin kuwa la ilaaway ee tahay bay ka mid ahayd. maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga soo hogaamiyey, gartay, fikrigoo keenay. waxaan halka ku soo dhoweynayaa waxa weeyaan ilaahay baa mahadle maanta iskugu keenay halkan. sidaa ay odayaashu ka sheekeeyeen 1970 sano ayuu dhulku sidaa ahaa, oo aan amniga iyo arrinka waxa loogu fogaa waa walaalaha iyo dilo kolka uu naga gaadho, oo wax ilaahay laga gudoomo ananaguna gacanta ku haysanay taasi oo deegaanku iska lahaa. maantana haddii alla noo keenay waan idinka gudoonnay, si fiican baan idinka gudoonnay. marka xigta kolley maanta lama koobi karo farxadayada, aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo ah degmada magaalo cad. in badan baan sugaynay, oon ka sugaynay in ilaahay noo keeno saldhig aan ku kala adkaano. maanta waxaa noo farxad weyna annagoo maanta aad iyo aad ugu faraxsan meeshii aan ku kala adkaan lahayd, ee maamulkana lagu qadarin lahaa, bulshaduna ku kala dambeyn lahayd. waxaan u mahadnaqayaa dhammaan meel kasta oo ay ka yimaadeen, maamulka, marti sharafta, gudoomiyaha, dhammaantood. waxaan leeyahay waa run meeli hadday amni weydo waxba ammaan hadday weydo dee amnigeedu ma sugnaanayo. waa run qof kastoo halkaa dhibaato soo gaadha ama qof kastoo laba qoftoo isdhiba dee waxaa loo jiidaya dila. taasina maanta aqalkiinnii hoostiisii bay idinku timiday inaynu maaragtay ugu shukrino, oo aynu nidhaahno maaragtay iyadana amniga kama maarmi karno. amnigu waa waxaan ku hurudno, amnigu waa wax aynu nabadda ku haysano, amnigu waa waxa dhulku inagu leegyahay. aad bay u mahadsan yihiin. waxay u yimaadeenna maanta ay tahay dhagaxdhiga saldhiggaasi oo muddo badan maqnaa. dowladda xagga booliiska uu inaga socdo, taliyaha howlgelintu isaguna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
رد لات مدت بدن بین شقیه نیه دل وحی عام قبطان مرکه دولت رو کو آمانت های و کو آمانت هایو حد دان فرقی فول مرد دن گله دیگر که آنی گرب گریم و حالا اینو با صورتشین. ارث دی آدی آد با وقف فرح نکول کی لیری دکم دو وح نگری سیاسال دیگ کلی آدی آد بیو مسیحین تذکر که نی دو وح نل نهی لهی بینی که هی دت. تا که بعدی آنی گو کس عضا شرکت در دسمه امل کنستراکشن کمپانی وحن بلن قاعده اینا اینان سید وگرد خص بدن هدیه لهای راه دو سالی گاوردی سید دارن داد که دیگه اینکه وحن کو عطسن لهین اینا یود داد و نکسن وی یک لی داد و نکسن بالا اسکور رعای ولگو شهگی و ادوگو آمان اینا سالی گلاردی سو مرکه اینا نواف فزوده ایان و اوی حیم درکت سی اید کنتریبیوشن وگو ترسان ایان اینا لش شقاین کران اینا نواف اسلیت کری ایان هدیه لهای راه السلام علیکم و رحمت الله برکت اولا الهی با مهدله اینو سوته گری حفل دن قیمه بالارن این آن ماته اسکون نماد نو گوپچوگ نان نگه دیگهی مرلابا دو هن مهد بالارنو علین اینه گله دیگه که دیگه مده بورم اوه گامینه مثل براده ای سوته گریی خیت داوری صدان سنا لد دبست سعدهی ادت که دیگه کوکریونیان او سوته گری لعید ماته کو گولیسته اینه دگه دیگان رسمی نای رعایم بر مهد کلو علین اینه رونهاتی دیگه مدن مقالات و دیگه مثل بالارن هن آمیسنه سلیق حال کن لگو لیسیه لگو لیسیه اینو نقد دانو میداد که کف مست تعفر بدن او هویه این که در لگو حرات دیا در حال که ازش سیل لگوی چرتی آی معلوم بله که دنبته گیس اون چرتی وقتی فر بدن به کل بیشتری چی میشه وی کب حیصا او هویه دینه که حال کن لگو سو حلای یه دگری جوکتون باید آنها یه ریشه یه ریو قرعه حال کن او کرد دون تا یعنی که دکمه دبورم حکم مسئولیه های من گربه هاله ایلابون ایلاورار حلبان سوال وایرنی صحیح ما انتها اوه رئیس سنت کام انتها چون اوه رئیه این شقده گله دیگران کو عید دافتو و مگر دبورم یا بورم او بیکه کرد ما انتها الحمدلله بون وحن سلقي وان وان هريسيني وان كده حد لوا ولا قفلي ولا نسيبة قدومي يا شا لبده دقمو يا ولا على هاي عاوينا يمان تورنا هالك أعرف كل وقت كيني رنتي تعرف كيف يعني وكده حيي يو بلشده كلام وحلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته انت هك بعدي جور جاون هذا الكيت جاون هذا الكوال وذا دمايس تري ما انتوا احنا كفر حصلنا هاي أنا وري لباس سنة جارين إن ما أنتوا حقبض ويني. سألت قال ما أنت لعدي سايو سيدنا أنتي هرب شيء تي تبدو إنه كنا حيا تبدو إنه كفر حيا ككنا حيا واكين مقدراتك هي قمرك هي حشيشة هي حواشي دي هل كان كام ككدي قتاي كاسو كنا حيا حردي سابطي. وحاس كوري هل كأحسن دقت كدي سن هل كان ما أنت صندقات كردستان ووحي لو سود وين شري إثيوبيا إن كيا كان لقيت شري تيبا كسوليس تيبا لبابينا يا حرنا واو بابيس وقدم بين وح مناسبة تدك حديك كهل ما يرك مجال دبور ما مدن محمد أحمد ورسامي يا تد كان قيمة هلا إن لو سود ويجي ديجان كان مجال عد إلى هاي بانو ما هذنا قينا وحن إلى هاي صورة جلين ما صورة جلان أود يا كرتي يا دقالة مدن كمان نكين لكن إلى هاي بس صورة قليلة، إمي كواحد نشوفنا صنّا ديا صدح بلاد بان شوفنا كل اللي قلها ديجان كا صنّا ديا صدح ذا بلاد دقمة بور ما يسبدل وناكسن باكم مغضة وحوجه الرجاء يسبدل كاسيوكو إيمانا يعني وحويان وإن كر الله قادو أمنيك هدي أن أمني اللي هلينا وحرم مرة الله ما سماه يكره سيدي الله شجعي أمس الرسول كأنه بينه شجع عليه سلامة وسلام كه أمنيك كه الرجاء إيمانك مركه أمن اللي هلا أيو إيمانكنا إيمانا يا مرکز او حالا این نفری هر تین امنی که این حوزه اینو که دنبال ایمان که لغو حیثیتیه آقای اعتماد دو مرکز این لعیبادی است آه هرمر لگش قیه عافیت لگش قیه وحبارش لگش قیه امنی که مرکز آنجا وحی نویه هی دادار که خواهد این انجلینه هدیه لعیرا لب بدن به حیثیتی داد که دیگر نده دیگر بان یا بور مب یا مقاله عدبا بان وحی نگوت سگنی سریم دی لغو ترکلی هویو این که اینکو گناه سدان ای خطر دیا کویب سدان هیلب که آه ای اسکار تو ده دقنته مقاله دل باد ای مقاله عدنا دقمه دستیو حویان مدام آنی و حصل دقیبه کشورین سیدیت سنان است دل شایعه بانی مقاله عد باهی باهی و قبیل این حصل دخلان و حکومت در سنت قرشه هایی کوهات و گله دیگر کوتیلیه این سنت کیوگو ریب لغو داره این لصمه یا لباد حصل دیگر
imika saldhigi magaalada cad sagal saldhigi baan u dhisan yahay maalin dhowaan xadhigga ka jareyna saldhigi magaalada cadna waa kan maanta bilaabmaya dhagax dhig ma noqonayo uu bilaabmaya qandaraaskii waan bixinay shirkadaas ku guuleysatay shirkada waxaan qandaraaska ku siinay inay dhisto saldhig tayo leh oo wanaagsan oo ummadani anfaca saldhiguna sidii la sheegay ma noqonayo mid dadka lagu ciqaabo laakiin wuxuu noqonayaa mid qofka dembi sameeya ama xadgudub sameeya lagu xidho waxaan diyaar u nahay in horumarka aan idinla qabanno lacagtana waa sidii la sheegay waa cashuur ummadda laga qaaday cashuurta ummadda laga qaadayna waxa lagu celinaya waa ummadda annagu waxaan rajaynaynaa inaanan manfac ka helin intaa degmada aan joogno laakiinse magac aan ka helno haddii ilaahay ilaah waxaana sababta iskale golaha deegaanka